السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي وعلى حرسي وحن ربنا واحد يركها الله قرال عن صوتي في فيسبوك برتي ذا بروفايل كيغا أما somalitim.com وآه بيج كيغا وواحد جرى عن كيغا اللي هاي وانضطك كو يدي تاريخ غيرنا وغوص الشيكي عن كو إيري ورطو بياش سعد هبر قدر سعد هبر قدرش هي هوية مياه مسوي لنا شين سعاش أسيان دتك ويديي تاريخ يربع وش شكي وح هوية كأمسين هاي بعن شيء وحي لسوم ريب عن كشكي دت بضم بأمريكا كذا لي مرن ككيري ولن يرى وعن تاريخ ذلك سعون وغاركون بيش سعدين غاركون هوية غاركون سومالي وينهين مركو واحد رامركي arin la keeno in si looga doodo cilmiyeysan ma ahan in la iscaayo ma ahan in la isaflagaadeeyo ma ahan in maarto qof walba wuxuu rabo uu sheego marka aniga hadda wixii caytamahay iyo wixii aflagaade keenaya waxba aniga ma arko su'aalaha waxay tiraa af caytaba ninkiisu ku yaala laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay hadii qofku uu dood ama argument ka hayo waa in si cilmiyeysan oo anna dadka wax ugu faa'iideynaysa looga dooda oo la keeno marka waxaan rabaa horta inaa si qofka markuu qof wax soo dhigo meesha waa in qofka marka la naqdinayo waa la naqdin karaa wuxuu sheegayo waa la dhigi karaa waxa kuma jiraan waa sax waa la dhigi karaa way qaldami karaan way saxsami karaan laakiin waxaan rabaa in si cilmiyeysan looga doodo oo si cilmiyeysan horta la isku fahamsiiyo marka waxaan idin sheegayaa dhowr su'aal baan idin weydiinayaa Soomaalida horta qabiilada Soomaalida waa laba qaybood qaybna waa dhalasho qaybna waa alliance wax la yiraahdo iyo ama iskaashato dad isku deegaan ah oo isku meel degan oo inta hal yacni isku dan ah hal dan ah wada yeeshay markaas sidaas qabiil ku noqday laakiin markii hore asalkooda ay isku dan ay noqdeen ama beerley islahaayeen ama xoolo dhaqato islahaayeen ama meel deegaan isla deganaayeen oo iskaashadeen oo maaragtay isheg ay xoolaha isla shubtaan maaragtay duurjoogta si wada jir iskaga celiyaan wixii cadawo soo weeraray si wada jir iskaga celiyaan jiilalkaas markay muddo joogaan waxay noqon dadku waa isba bedelaya generation cusub baa dhalanaya markaa asalkooda meesha ka yimaadeen hore oo iloobahayaan ama taariikhda ayaa lumaysa markaas wixii markaas ay joogaan ama ay si ogol yihiin ayay sheegtaan dadna waa dad dhalashaha waa dad meelo ka yimid oo qabiilada Soomaalida marka inta badan yacni dhalashay sheegtaan laakiin markii la baaro dhalashadooda xataa kulligood ma jiro wad qabiil boqolkiiba boqol sax ah oo keligiis buura oo saafiya ma jiro mar walba dad ayaa ku dhex jira marka annaga qabiilka Sacad ama beesha Sacad dhanna hawiyey ka tahay dhanna maxaa la yiraahdaa hawiye kama ahan dhanna hawiyey ka tahay oo hawiye way la dhasheen oo waa niman haber gidira oo ay reer lafta reer Xaaji Salamaal ay isku hooyeyihiin kow hawiyo dhanna waa ogyahay dadka idil way wada ogyihiin maxaa la yiraahdaa isheg habar gidir oo dhan baa og qolo kasta og cid maart isheg oo aan ogeyn habeeraatee ma jirto oo kulligood dadka dhan way yaqaanaan waa arrin la wada ogyahay oo caam ah wey haddaba dadka oranhaya dadkii sinjigoodii baad maaragtay bedeshay taariikhda dadkaad bedeshay dadkii maxaa la yiraahdaa isheg waad ceebaysay maxaa la yiraahdaa isheg dhalashadoodii iyo dadnimadoodii baad waxaad gelisay muran gelisay su'aalahana weydiinaya iga soo jawaaba ma waxaan isku diidanahay in Sacad iyo Salamaal isku hooyihiin oo odagii madarkicisaha uusan Sacad dhalin laakiin ay Sacad la dhasheen walaalahood Salamaal reer Xaaji Salamaal ma waxaan isku diidanahay in hooyadiina dhashay anagii reer Xaaji Salamaal iyadoo wadata wiilkan ay galbeed kala timid kabacdina halkaa markay timid ay odagaan isguursadeen waa maya
واي اسكو ما ديدرين سعد مركا ان او ديغان هان يا دالاشا هامبا وهبر قدر يا سوتا هبر قدر هويد دين عيدو كلا دش سوماليدونا بقول كيبا سغاشا بقول كيبا سيديت ما خلي كرا دين هويد كودا دش وحا جيره دد ان هدا كبا سوقاتو سالو كلا ان سعد هويه ما اهم دد ان هويه اهين لكن هويه كخيرا او وخ لا قيبسد او لا دغن با جيره او هويه ليراد وحا كميده حوالد ولا لا حوالد ما هويه دالاشا هان مركي ليرا مايا هويه ما وانا من ارسا مالا كور هلكاس اسكول مالا كور با اسكان مالا ما قرت سيده بي مركه هويه كنقدين هويه waxay ku noqdeen deegaanka waxay ku noqdeen wax qaybsiga waxay ku noqdeen in xaaladda ay ku jiraan markaas ay hawiye dhexdegeen hawiye wax la qaybsadaan laakiin dhalasho ahaan hawiye ma tusaale kale waxa ku ah qabiilka weyn ee majerteen daarad dhan hoggaamiye daarad dhan qabiilka hoggaamiye ee majerteen madarad ba mas daarad bulodish qabiilka dhan ee daarad hoggaamiye ee majerteen ee Puntland ka baxda ee siyaasada daarad haga harti buu la dhashay laakiin ma ahan daaradna ma aan hartina ma hooyada ayadoo wadata ayay timid sida qabiilka saacad oo kale u yimaaday aniga ayaga taariikhdooda dam jirtay hadda kama sheekeynaa ayaga ay qaameen sheekay imaaday laakiin aniga waxaan kuu ka sheekeynaa beesha saacad iyo taariikhdeeda beesha saacad waa niman ogaadeena waa niman halka ka yimid oo mikaayila waa niman maxaa la yiraahdaa isha gumcada mikaayila waa niman maxaa la yiraahdaa amudaan waa la yaqaan anaga weligeen aabayaasheen iyo awoowayaasheen sidaas ayaan ugu dhihi jiray sidee hawiye ku noqonaa hawiye waxaan ku noqonaa dhalasho xagga hooyada hawiye kana macnuhu ma ana hawiye ka faanayo oo ka cararayo ma laakiin taariikhda ayaa idin sheegay taariikhdu marka waa sidaas cayb ma ahan taariikhdu xumaan ma ahan ma ahan maxaa la yiraahdaa aflagaada ma ahan dadku inay asalkoodii in sinjiyadooda ay baaraan meeshay ka yimaadeen ogaadaan ayagoo dadka meesha ay ku nool yihiin iyo dadka ay la nool yihiin wax la qaybsanaya dembina ma ahan cayna ma aha dhibna ma aha kuwa dembiga iyo cayda u arkaa waa dad fikirkooda gaaban yahay waa dad aan aqoonin sida loo doodo waa dadkii aan u bixiyey dood barad iyo dagaal barad kuwaasna lagama guuleysto marka dhalinyarada yaryar ee hadda soo koraysa ee aan aqoon asalkooda meesha ka yimaadeen ee lagu yiri hawiyaatiin oo habar gidir baatiin hawiye adinko ah oo habar gidir oo wax la qaybsanaya waa inaad ogaataan haddana meesha aad ka timaadeen oo asalkiina uu joogo oo dadkiina ay degan yihiin nimankii idinla dhashay walaalihiina ayaa maalin walba qaylin la dhahaya annaga nimankaas waa walaalaheen way naga tageen maalintaas tageen taariikhdaasay tageen hooyadood baa tagtay aabahood markuu dhintay ha lagu dumaalaa la yidhi dumaalka carar bay dhul hawiye u aad iyadoo dumaalka cararis ma garad halkaasay wiilkii ola tagtay oo wiilkeedan hore u wadatay sacana caanay uga silisanaysa sidaas ku soo lagu gashay taas waa mid ayaa u calaatihiin iyo meel ka timaadin lama yaqaan haddaa tahay hadda anigu calaahay waa meel aan ka imaan la yaqaan adigu hawiyaha oo idhahay u calba xagee ka timid adiga kam suqad hiraab baa tahay okay madarki cisbaa tahay haa hiraab baa tahay haa yaa tahay gurgaarta hawiye hawiye yaa ka tahay irir irir ii dhaafi meelaha ka aadi irir kadib xageed gashaa xagee gashaa yaa ku irir yaa dhalay xagee buu ka yimid irir ma oromaa ma soomaali ba maxaley isheg ma carabba ma kushiti ba ma tikriin ma ma amhaari ba ii sheeg qabiilkiisa asalkiisa meeshuu ka yimid iyo meesha uu ka yimid ii sheeg ilaa waxaa la rabaa markii la doodaya si academic in loo doodo si academic in loo doodo rabaa hawiyuhu boqol waxyaalood oo caddaynhaya inayna riixaan oo aysan hawiye ahaan noo aqoonsanayna waxyaalo badan ayaa ku tusaale ku ah hadda midda taagan baa ku ah tusaale mayd maxaa la yidhi yaa u dambeeyey kana sii wadaalay haddii ay hawiye hawiyenima noo ogoliyin inaan anagoo sacda ah hawiyena ay noo ogoliyin horta halganka u s iyo hawiye hogaaminaya in sacda ma majaxaabiyeen lugahana kumay dhigeen idna looma diideen inuu raadio muqdisho ka hadlo looma diideen inuu u s c u hogaamiyo looma diideen halgankiisii lama inkireen hadda waxa ugu dambeysay in qolol inta la furta club house-ka iyo whatsapp iyo taariikhdii sacad iyo taariikhda hawiye dhan la inkiraayo oo laleeyahay u s c shaqo kuma aysan lahayn
يوسي دت كلا محلي له ويا كلا سمي مرصدة سمي حو محلي هذا وحوري سلام على بأجوري حوالا أجوري سداس اللي هي ونحدث كذا سطورين عديد مسوا دجال من شيلا وتوس بوي من حمر ولا قبطي ودجال كي دم هذه أيو يمد سداس أيو مارت محلي هذا كحوري مرعي يوسي هي محلي هذا هي مرعي هوية كوي قبل يعني يوسف قري نك تري أيات تسالة إن كون فيلم وين هوية وأرنا هي نجمع ولا أنا سيف نوه جابنا يا مركا واحد ربع مركا دودي ستة دودة إن اللادا سل إن اللادا إيش واحد اللي رام على إيش شل اللي يعني حيجة شو إن اللادا حيجة شو إن اللادا حيجة شذ واحد تاني سعد هدو و دار الشاهان ولد ويهاي هبر قدير هاي أبي اسمه مدرك اسمه هذا اللي هذا اللي مدرك اسمه هذا هاي يا هذا مو واحد اللي ددب يا لما مرصدة هذا ما هي بالكلام يا هذا ما هي سي مركب واحد أكتها إنه سرحني لكن ولي لا شيء ولا ليه ولا الكيو يعني مع نعيب يا جماعة لكن وأنا أصبر النهار وأنا أصبر النهار مع أنت أنا قال هو يقبع أنت هاي هيل قبع أنت هاي وأقبع أنت محلي هذا إيش عيد قبع أنت ولا قال قبع أنت فكر قبع أنت أنا ترى هويته مع أنت هذا وش قيستي وأنا كحري waa wax alba ku qabto waa dhig iyo dhaqaale iyo dad iyo ku hurana aad ay tiraahdid ayaa u calaataa hawiyo matiid xagga u boot oo ay maanta marayso galmuduna kama hadli kartid gurceel wixii ka dhacana kama hadli kartid qorqorna lama hadli kartid waxaad xaq iyo xuquuq u leedahayna male shabaabna aduu kaliya iska difaac cid aad maxaa ilaadaa diil ay ku riyo ciidan ku siinaysa dhaqaale ku siinaysa iyo tolno ku siinaysa ma jirto waxay ku tusaysaa inaanan isku dhig ahayn bay ku tusaysaa inaanan isku dhaqan ahayn bay ku tusaysaa ina la xijac la iga ka hayn bi ku tusaysaa laakiin aniga walaalkay taa murba anuu ka dib urdaay waan anuu ka maxaa ilaada diilay ku reeyaa hawiyeenima iyo habargabeenima aanu aan waday ayay ku tusaysaa laakiin adigu aad igu danaysanaysaa laakiin aadan ii ogoleyn libtayda aad ii ogoleyn intuu sac dagaal galahay waligeed nolosha ma dhicin nolosha lagu ma haya taariikhda hadii lagu keeno dagaal sacad loo hawiye u soo hiiliyay daarada dhanba sacad la dirirtay hartiyo dhanba loo dagaalamay marxaan loo dagaalamay لا كسر ولا دجال لمن وغرنا عبي ولا دجال لمن ولا يودي قال لهم تاريخ ولا جماعي دجال أي قصة هي ليان هوي أو هي الوي معلن وأنا سعد يعني هوي أنت إسقرا فرسين حبس في الريدين يو إس إس كده محمد سيد رهال ولا دجال لمن إسقرا بس قبيل معن نبدأ جوني تاريخ ولا جماعي لكن سعد أنت تاسو تشير بأجر مده هوي ودجال أقال ودرت سو دجال لمن وليش سو لما معلن أوبابة أي أوبابة تاريخ بدون هذا كشيء كأنه حتى ضد الشعل هو كله تجاه يا بعشر لكن مرة وين هو الشيء قال حن لا يا مركا ضد كساعة قيلنا يعني يوصل قيلنا وحن ذي لا يا ورد ذي إن هين هسكتوا ليش نين أذين كأس أقوان ضد كوين يا قانا ضد كوين يا قانا أذين كأس أقوان ضد كينا برتا أذين كوا ساعة أذين كوا هوية لا ده شيء أذين كوا عبري جد لا ده شيء أذين كوا قلم يروح كله أذين كوا دول كيني ضد كيني دجان كيني تشوفه سيد حوالة وكله هلا إنين برتو إنين أنا هين هبر قدر هين هوية هين لكن على الله لاتين وأنا أدين كنوا أجاتان دت كنوا أجاتان دلني يريد إن أنا عاد برتان إن هوية ندينا نقعون دارون ندينا نقعون وأن مال الحاسة وهي هم وأنا وأنا غنى صار حل ما حل ما هن نكي دوت وقبة أنا هاي لسه دوت نكي ده يا سعد وهوية oo dalshay si waa kana ii keenay aniga ii yimaado ninkaan hayno uu haa cilaa iyo been wadana hada taariikhda aniga intaan sheegay in ka badan ka duwan hadduu sheego anaa dulmilaha dadka isku diraan anaa dulmilaha dadka isku diraa saacad hawiye ma aha wala dhashay nimankaas reexa ci salaamaal baa isla dhalanay oo walaalahayna habar gidir sidaas aan ku wada noqonaa macnaha dad iskaashata oo maxaa la gaashaan buura oo dagaal iyo deegan iyo dhaqan iyo wax walba ka dhaxeeya sidaas aan ku noqon laakiin asal ahaan iyo jiib ahaan iyo aniga asal ahaanteed ma ihi hawiye oday hawiye ima dhalin hawiye aybna iga ma aan hawiye inaan ka faanay ma hawiye waa dadkaygii waa jeclahay waa dadkan ka dhashay waa dadkan kusoo dhex koray waa dadkii aan isla deegaano waa dadkan isla soo tiiri tacabelno yah laakiin hawiye waxay i tuseen maantay 2021 waxay i tuseen inaan dib taariikhda u baaro oo dib ugu laabto ayaga ka masuul ayaga ayaa ka masuula ayaga ayaa mas'uuliyaddaas kale ayaga ayaa i tusay kuwii aan dad isugu xignay ee habar gidir ahaa
الناس كسلوا نومي أيا إتو ساي مانتي أو إني الريحان أو إيرادان كما هل دي كرتي قل مدو وقرعيل كما هل دي كرتي أو مرتبة كتاه أو محاك أقل الويلر ولا لها سلينا يا محاك أقل يعني إن لي عاير سلينا محاك أقل إي عاير سلامة سلينا محاك أقل سيق ولا لكم نغن كرنا داو حيقل سيدا وحكو قيب سن كرنا سيدا ديگام كودا يالان كرنا سيدا دولود كودا يالان كرنا waxaan ku wada yeelan karnaa marka hadaan dhalasho ku wada lahayn anaga is og is naqaana de hadda waa galmudug marxaan baa ku jira dirb baa ku jirta shaqaal baa ku jirta abgaal baa ku jira maxaa la yiraahdaa murusada ku jirta anoo saxadana oo aan habar gidir ahayn waxaan habar gidir laygu sidka ayaa daasi rin anoo saxad oo aan habar gidir ahayn oo qaybteeda waa inaan gooni u qaataa gobolkayga waa inaan gooni u qaataa deegaankayga waa inaan gooni u qaataa xaqiga waa inaan gooni u qaataa dhulka iyo deegaanka naga dhexeeya dhulka iyo deegaanka naga dhexeeya fikirkaas أيان عنو قبعة مركي هرنا ولقي قربها أم بيقول رسوية تا برجع دي بتا ولقي الله اللي مدين يا تا دلي لسعد بعد يجري يا كتا إني هبل هبل نرش شيء أنا يعني ضلك عن كسر تجي ناين تجي يا دك على أي سلعة أنا سعد عن كسر تجي هوية وهانجري ومغلجري لكن هوية تا ولقي مش شيء هوية يا تا دلي ولقي هوية مدي هبرجع دي راه مدي يا تا سعد بعد habar gidir inaan alliance nahay oo aan gaashaanbuurnahay oo aan walaalanahay waa ogaa hawiye inaan gaashaanbuurnahay oo aan walaalanahay waa ogaa hawiye kalena isma aan arkin baan aniga isma islaamada degnay xamar aan ku soo koray xamar aan maxaa la yidhi ku soo bartay of course yeah laakiin ma ahan macnuhu inuu yahay hadaa iraahdo war aniga walaalayaal waa wada dhalanay xagga hooyaan ka wada dhalanay iraahdo oo imisa qabiilo soomaaliyeed ba xagga hooyo ka wada dhashay soomaalida dhanba waa kulligood waa wada habar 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 jecla habar ajiy habar maxaa la yiraahdaa isheg yoonis habar maxaa la yiraahdaa isheg hebelow habar soomaalida dhanba hooyo isku wada keentay wax la hooyo hooyo ka jirtay qolkii sagaashan soomaalidu hooyo isku keentay waxaaba isku keenay yari waxaaba isku keenay yari soomaalinimaduna ma ahan maxaa la yiraahdaa isheg in la kaliya abtirsada hooyo daarood kaliya lahaada ma dad aan hooyo ahayn baa soomaaliya dad aan daarood ahayn baa soomaaliya digir iyo mirif laa soomaaliya jireer baa soomaaliya reer xamar baa soomaaliya maxaa la yidhahdaa reer bara waa soomaaliya waxaa soomaaliya bantu baa soomaaliya soomaalidu ma ahan dhalashadeedu keliya ma ahan maxaa la yidhahdaa ishe qabiiladan keliya in la sheegto keliya maaha qabiiladu waaweyn baa xataa isku waafaqsaneen dir iyo daarood ayaa isku waafaqsanay dirtuna qaar sheegtay carab daaroodkuna carab sheegteen oo soomaalinimadiiba ka baxeen laakiin soomaalinimadu waa hadda waddan weyn waa dal iyo dad ku dhex nool wey dadkaas iyo dalkaas ku dhex nool oo soomaaliya sheegto degan waa soomaali anuguna dee soomaaliya saa ka mid ah marka waan salaamay qofkii dood qaba dood cilmiyeysa qaba aniga wiilo soo xiriiri karaa laakiin cay iyo waxyaalaha ciyaal dhallinyarada yararka ay la wareegahayaan aniga macnaha ii sheeg ma kama jawaabahayo ya sacadna sinjiyadiisa iyo dadkiisa ha raasado raadis bu ama baahna ayay baaba taagan oo meelba dhahay war anagu dadkaas aanahay niman ogaadeenaatiin oo niman mikaailaatiin oo niman maxaa la yihahdaa gumcaade mikaail gumcaadaatiin oo niman waxaa tihi maxaa la yihahdaa amuudaan kaalay walaalayaal maxaad dadkiina ku diidaysaan kuwaan aan rabin ba iska daba ordinaya mase haddaad tidhahdaan anagu dadkaas aanahay waxa dhulka in layga rarahaya umalaysan war dhulkaan cid idin ka rari karta male dhulka idin ka rari karta dhulka awalba asxaab gogolloyin kuma soo dejin yn kuma soo dejin maxaa la yihahdaa isheg bilaash kumina degan dhulkaan lacagtiin iyo xooggiin iyo xoolinaa ku joogtaan cid idin rari kartana male cid idin rari kartana male dhul la'aana idima hayso dad la'aana idima hayso marka dadkiina iyo dadkiina barta wixii dood qabana si cilmiyaysan ha u doodaan waa idin salaamo anigoo cali xirsiya oo idin leh khayr iyo nabad iyo caafimaad ayaa sugnaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu